Koomishanka Doorashooyinka Soomaaliland ayaa Gobolka Sool soo gaarsiiyay agabka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolkani Sool iyo degmada tani Laascanood oo dhameystiran agabkan ayaa loo kala diri doonaa degmada doorashooyinka Gobolka Sool iyo degmada tani Laascanood ee xarunta waa Gobolka Sool waxaana agabkaasi iyo qaabka loo kala rarayo faahfaahin ka bixiyay Koomishanka Doorashooyinka ee gobolkani Sool waxaan joognaa xarunta Gobolka Sool ee degmada Laascanood waxa soo gaaray agabkii loogu talagalay doorashada oo dhameystiran afarta degmada doorasho aynaba xudun talaax iyo degmada Laascanood dhamaantood Laascanood iyo talaax halkan lagu dajiyay xudun iyo aynabana hore loo geeyay agabkii doorashada dhameystiran maanta Laascanood gudeed ayuu yaala labada degme ee talaax iyo Laascanood insha Allah halkan aanu ku dajin doonaa in dhamaan agabkii doorashada uu dhameystiran yahay in dhawaana waxa loo diri doonaa goobihii loogu talagalay ee laga codayn lahaa xagga kumishka diyaar garowga aad iyo aad ba looga diyaar garowgay arintaas goobihii dhan waa diyaar agabkii doorashadana waa diyaar maanta waxa halkan laga kala direy wacyigelintii degmooyinka ee Laascanood talaax xudun iyo aynabo oo loogu talagalay goobihii loogu talagalay dadka wacyigeliyaan insha Allah waxaan dadweynaha ka rajaynaynaa inay ku codeeyaan si nabad ah oo deganaansho dhammaan dhinacyada oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in si deganaansho ah lagu codeeyo degmada Laascanood waxay ka kooban tahay 87 goobood ay ka koobnayd iminka waxay gaadhay markii goobii kala jajabeen 148 goobood 56 kamida waxa weeye waa magaalada gudaheeda inta kalena waa banaanka marka qof kasto oo meelaha iska diiwaan geliyay waxaan ugu baaqayaa inuu xil hore goobtiisa tago dhinacyada oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay si nabad ah oo deganaansho taageerayaashooda iyo iyaguba ay doorashada kaga qayb qaataan deganaanshuhu waa inoo muhiim halkan baaq uga diraya ama fariin uga dirana muwaadiniinta reer Soomaaliland ee kaararka codbixinta haysata inay ka faa'iideystaan waqtiga codkoodana aanay beer darayn oo aanu ka dayacmin inayna goobaha qof waliba goobihii qaar baa jajabay oo kala googo'ay oo waxa weeye goobaha qaarkood baa 5 noqday qaarkood baa 4 noqday qaar baa 3 noqday qaar baa 2 noqday qaar baa sidoodiya inay dadku la xiriiraan goobihii ay iska diiwaan geliyeen maalinta doorashada ka horeysa maalin xilli ka horeeya inay halkaa la xiriiraan waxaa jooga safhagayaal la tababaray oo qof waliba hadii goobtii 3 iyo 4 iyo 5 ay noqotay hagayo oo tusaya meesha uu tagayo maalinta codaynta waxaanu ognahay maalinta codayntu inay 12 saacadood tahay iyo waxaan ka badnay oo waxa weey waqtigu uu kooban yahay 9 bilood baynu haddeer arintan tacabkan lagu soo jiray tacabkii 9ka bilood lagu soo jiray inuu maalin kaliya ku beerdaro ama ku burburo looma baana dadka muwaadiniinta ee kaarka voter ID kaarka haysta waxaanu kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay codkooda ka faa'iideystaan ninku ninku doonaba ha doorto ninku doono ha u codeeyo laakiin inaanu beer darayn oo aanu codkaasi iyo kaarkaasi aanu cidla ku dhicin waa sababta ay tahay qiimo gaar ah buu inoogu fadhiyaa kaarka uu haysto qofka muwaadinka ee lagu codeeyay qiimo gaar ah buu inoogu fadhiyaa sida gudoomiye ku xigeenka degmadu sheegay saaka 8:00 subaxnimo waxaanu halka ka kala diray gawaaridii wacyigelinta ee 4 degmo gobolku ka kooban yahay 25 gaari bay ka koobnaayeen waxayna u qaybsanaayeen 3 degme ee dibadda ah oo talaax iyo xudun iyo caynaba min 5 gaari bay ahaayeen Laascanoodna waxay ahay 10 gaari 25 ka gaari oo ay saaran yihiin 25 ki ya mobilization Cabdi Fatax Maxamed Cabdi Television ka sahan Laascanood